كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشي كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان وروحان اذن ليه سيدي مامو الميل هايستي يقار معارضة يه كلمان هديان اركبا ويمر مهياني حان ما انت هايسان اما دون كما غشيني maamulka haysta iyo kuwi mucaarada yaba waa ka koobanahay maxaan u murmi weyn lama dhaal isku haysta hadaad aragto maxaad isu tihiin lama yira uga dad murma hadaad aragto walaa ka dhaxeeya hooy onugu mu jirno lama goodlan wax isku murmooye maxaan u xusay onug war wal mooyshiidin madu golay goror ka kulmiye wala ere geedaga ka kulugne ma wago iyo ne ko farashal ina ogaada maday saaqo winigee qolay garoor abay sawaay afkaaga ma maqal kaafur galbeed yalla ka hele war waxa la yiri min tidin ismi raamiso madaxa goynaysa iyo muran siyaasa kan haray si mural dila hey ka adis waran bilay ma xasuuga bilaaba war markii la umul bixinay sida oo kal marma loo ma dhiibana toore loo dhiibi war iska a musa war la ma taqaniine ningeesiyo dagaal yahana gardadiyay oo waxa la yiri kalmaanay inkastoo hadoodilan yahay kaaga hire taago hardacaarka hooskiisa waa lagu hungooba inkastoo sidii hogalunkado ama saheegayo ilaa ciise roob samalaha lagu hungooba inkastoo ay hablaha ugu castahay ama hubqaad leeday baalidi hanaan quruxsan waa lagu hungooba inkastoo adoon hodan ka yahay heeladku u buuxo hoodi bakhay laga mutaa lagu hungooba inkastoo ay han weynaan bulshadu u hanqaltaagayso masuulkan xilki hanaan nin waa lagu hungooba war waa lagu hungoobadaha ka soo suday hadii diiri maalin dhow ay timay baartay ruuxadii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayo dawaabku tiweeye aryaadaha war ma haysiin beriga abwaan gandaalan si fudud ku kulanay ergadii farmaajiye axmed madow wada hadashin lahayd miyuu hordhac u yahay warnaga amus in la soo tarxiila laga yaabay kuntaal bowlan giirine laha musaafir yahay xasan alan suubi war abwaan gandaal lama masaafurune abwaan inta soo dhaweysay aryaadaha warkayga dhexgelina waxaan soo xusuustaa hadda ka hor asagoo riwaayad jilaya geeraar uu tiriyay war abwaan gandaal riwaayadiisu jacayl boobkiyan laga abade Soomaaheen riwaayadi USC dhaliyaha haytay maday isaaqo USC kaliyo wax ma boobina ummada Soomaaliyeed oo dhama isboobtay warkiga dhageysna badeen abwaankaas jacaylkaas boobmayno war warkayga dhexgelina wuxuu yiri gandaal weligaa sagableeyo kolba geesaha u yaaco heesu geeyo shaqaale anuun baa guudka ka heesto hadii aan gara waayo bedel baan ku gawaanin bedel baan ku gawaanino hiiraan guura ku dhaafin galgaduud agaheed iyo gobolkaas mudugdaaye galnu galeedna u diidiyo isagoo garba duubanan togdheer gaari ku dhaafin waa waqooyi galbeed ee gabiileena u diidiyo goroyo cawl ku xareeyna alooya gar u sheego guulwada orodkan adiga ku gulaalmiye iska gaabi yiraahday surwaalkaad gashaneed iyo ku ekow garankaaga qor gududan laheed war galgaduud iyo anay guur ka fahmeen antu wad goob yaasib guuruna ma musharax galmudug nagadi war guulwadayaasha astaantoodu soo il gududan ma ahayn ar guulwadayaashu il gududan iyo qor gududan ba waa lahaayeen gandaal alla ku gowracow ba u yaqiin war il gududun hoob ardiyada bugdaha guulwadeen ma faylahaayeen nek aali war guulwadayaasha hada jooga astaantooda waa nabad iyo nolol war kuwa hada jooga guulwadayaal lama yiraah xoogaga wadaniyiinta la yiraah war maxaa u xamalaysan xoogaga wadaniyiinta ana kamide xoogaga wadaniyiinta leey wal ka saakwaas guulwada oo abdeeda la maayno ar guulwada wax kama taqaaniin astaantoodu waxay ahayd isayada gaduudan gunta calanka gaagataal yaay ku gaadin yaay ku gooynin waa godin afaysane waa godin afaysane had ka taqaanin war abdirahmaan abdishakur waxa la yiri madaxda hadda joogta muddo xileedkooda waxa ka dhiman hal sano afar sano la doorto waan u soo gabagabowday markani oo ma mucaaradka iyo qeylada iska dhaaftid waa tagayaan isna wuxuu ku jawaabay waa ogolahay il maadeeriyaal waxaad iga hubisaan kaliya inay tagayaan war gargaado aan iliyo birrig leeyahay umid loo leeray gargaado jacayl yahow angam ee idaayo
garbadub hadi xirin igasiib gantaalaha aan maqli jira war sanbalal shawaan maqlu yiri madaxweena sheekh shariif wadahay wallahi thumma wallahi hadaysan had gudubka joojin wa bixinayna waana la qaba uu yiri cid kasta had gudubteen la isgaal iyo wa banaanta dawladnimada in la isku dulmiyaana xaq ma dadka muqdisho waxay ku maazayeen inay dul qaateen ayagoo la dulminaya ay samreen dawladnimadana ilaaliyeen war sanbalal shawuu soo qaatay qisadi hadda ka horna jawaari soo qaatay oo ahayd labadii islaamood aan uga isku qabsatay oo garsoorku yiri waa idin kala goynaya oo midii dhashay tiri la kala goyn maayo u naxdo tiri ha qaadato taasi marka wuxuu yiri dawladnimada in la kala gooya la rabaa dadka muqdisho laakiin waa u naxeen oo waxay yiraahdeen waxay rabtaa ha falshee yaan la kala goynin aryaadhaha dalka iyo dadka iyo diinta iyo dawladda minaan la ilaalin wax jiri karaa huma jiraan waxaan dhihi lahaa hey ninka dadkiisa diidaye daneestaha waa dabal ninka dadkiisa diidaye daneestaha waa dabal war nimaya war ma haysiine nin xildhibaana iyo aabihiisa sheeka dhex martay aan ilaan lan isku daray raybka alaa xildhibaan aabiliya xilka igu soo waariyay jimo uu yiri warwarkaan naga dhex gelinina xildhibaanada kuwa dhalinyarada ku jiro aabayaashood isla egyihiin maalin dhaweed markii loo diiday wadooyinka xildhibaanadu inay ciidan la maraan xildhibaankii oo xanaaqsanaa gurigii tegey aabihiisu la hadlay wuxuu yiri waddankan nidaam iyo dowladnimo iyo abni kama jiro dhaliiq la maran ma leh odagiina wuxuu ku jawaabay jawaab hadda ka hor odagoo ka cabanaya jidad xiran xildhibaanku bixiyey wuxuuna yiri maandhow isdaji abnigaa ku jira in jidadka la xiro xildhibaankiina wuxuu yidhi aabba abni kuma jiro sababtoo ah cadowgii abaylahna lakaga dhigo hubkii iyo ciidankii nalo diiday inaan wadanno odagiyaa ku jawaabay maandhow iska dulqaado saddex sano waa lugaynayni ciidanna ma aanaa wadan jidadkuna waa naga xiraayeen xildhibaankiiyaa ku celiya wuxuu yidhi aabba madaxtooyadii lama tegi karo howlihii nooga xiraana waa la xayiray odagiina ugu dambaystii wuxuu yidhi weli laysma gaarin haddaan qolada filada joogtaa qoysaskooda albaabada ka xiran adinkana doorkaa idinku yimid dadkuna waa dul qaada jireen dhibkana waa wada qabeene dul qaata xildhibaankii oo garaabay wuxuu yidhi aabba waa runta oo doorkii aan nagu yimid laakiin waxaan aad uga xumahay inaan in badan cabashada dadka shacabka dhagaha ka furaysan jirnay odagiina wuxuu yidhi xanuunka inaad qarsato waxaa ka wanaagsan inaad dawadiisa raadiso marka soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa oo qof kastaa meeshuu doono uga danaysan karaa in shabaab layska dhacsho ani xildhibaanku isugu amaygale dardaara ma faday libe hoola qaada u baradi hooba u ka dhibaa in badan a lugaayana wadaayeeniina lugaay hoy unuka waxaan ka seynaa ka hari weyse waa ku haysataa ma haysatoo hadda xildhibaanada xasaasiyadaa baad dishay haddii laga qaaday alxamdulilah warwar ma haysaane taliyaha xabsiga dhexe jenaraal xilfiile waxaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa nin maxaabiista ka mid oo dhintay asagiina wuxuu ku jawaabay ninkaasi qaladaha xabsiga loogala baxay oo isbitaal loo geeyey anna isbitaalkii baan ka soo qaaday oo isbitaal dawladdu leedahaan keenay markuu caafimaaday laba maalmood kadib uuna dhintay hayahe minow caafimaaday kaska cadmiyaa kadib loo toogtay war malagaa toogta u yidhi allaahu akbar yaa malays masabidaha malag qorya sita intaad ku aragta waraafiyeen u hadlay ciidanka asluubta wuxuu sheegay jarnaal xirsiile in shaqada laga jooji kiiskaasna sida u dhacay baaris lagu samaynayo hayah waa lagu daba jiraa miyaa la yidhi warna miya war ma haytana langreer mudug ee daris iyo taasii ka dhiidi taasii gudishan seedi markii intaasi oo habaha fadaaw wali baariga islaam waa yeel hoo sariir jiifta qooskii hangnagadi wali arigoradaasan ahe soomala laaba karee middaan il taasiyada iga muuqatee markay dhimata haddaan idinka tacsiyeynayaa yeeri allah u naxariista kii hatana oo hadda reer mudug dad nool may u tacsiyeen hooy usreer mudug ma kasaayan miyaa ilaah xayidila xareerug noolay inisya yaa heer mudug ma waalan yihiin ay otaaba waaga jimbaar saaranoo noole war runtaba abdullow wadaadila raaya ay otaha oynin adduunya waa dhammaate baabo hintiro waa qabri loo wadaahe tile raaya oo ay ota kaliile maxaa u sheegaysay cambarab waatana waa noosh haye war naga
tag wadaadi ka yarade shaqfir hay unin adiga ya ay oo taba wa iga weyndiin warwar ma haysiin lafta gareen sanad guuradi maalintu madaxweynaha noqday lagu xusaya warsan koonfur galbeed ma haysiin ku jira galmudug ma argaasana ma iskiirtiyo hay warwar ma haysiin ergaga qaramada midoobay waxa yiri dawladda iyo jubaland waa inay wada hadlaan waxaana halkaas kaad beesha caalamku inay aqoonsato ahmed madoobe war madaxweynaha kale xidigu wuxuu yiri jubaland in doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo waa muqaddas istaaga Soomaaliland ba waa muqaddas war midnimada Soomaaliya waa muqaddas war maamul laanta galmudug waa muqaddas a'uudu billaah ma maamul laana muqaddas war war ma haysana Soomaaliya Mareykanka waa kaafiya deenti runna ku suga war gabaar deeb karafadi muraad iyo deeriya leeray muraad iyo deeri waa bus deenti afi arriyadaha mina runna qato in Mareykanka deenti naga caafiya inta kalena habad dooma haysato anagu Mareykanka deentan kula in ka caafin mayno war Mareykanka war kama haysiin maanta waa codaynta booshiga Donald Trump horta taram yaan xilka laga qaadin inta u deynta naga cafihaayo war war ma haysana raisul wasaaraha qeyr iyo urdugan ba kulmay war deynta ma laga cafiyeel iyaguna war horta deyntan maadinka cunay aad ugu wareersan war dhagahaanta jidada taalo la ka kiray arriyadaha deyntan dadkii hore cune war maadan ku wari amni waqas naga taga deyro hayd gashe.